السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرت الشرفت له إنه وحرم أهبر السلام يا الدوكن أن كنا المهي ما لم بوه الله يا بطولة أجدد لا أم كاكتا إدكو أكيسا كواسي أو كلي أح مقادر إلهي كون كان إلهي بأسكاله إستغاء يا سودون ومعمرية ما أنت بسدن أن إدي مدين إن دو ذاقيو يا وحا إتاي maamo hooyo wax waji aan lahayn marka leena wax waji aan lahayn waxa weeye wajigaas waji Soomaali kulli inta sidaan waji malahan inta malahan san malahan waxa weeye af hoose kulli oo arkaysan muuqaalka meeshaan intaan kala soconaysan malaha ilaahay baan u talagalay marka maamadan qisada hadii aan idin dulmara waxa weeye maamadani waxay dhalatay dabayaaqadii dagaalkii koowaad ee adduunka oo ahaa 1944 iyo mataqana ayay dhalatay. Waxaa la ahaa Sunaya, waa gabar muslimad ah, maaha muslimada weye. Markii ay dhalatay, hooyii aabo way la tacaaleen isbitaal iyo mataqana si ay ku heli lahaayeen, inkastoo haddii meeshan tuulada Arkansas ay ku nooleed, haddana waxay damcayeen dhakhtar fiican inay u helaan. iyagoo mataqaana haddana eegayo maaha jeebkooda iyo mataqaana waxa soo gelayo oo aad u yaraa balse waxba uma qabsoomin oo wixii mataqaana waa socon waaye dhakhaatiir badan baa loo geyey waxa ay dhakhaatiirtii ay mataqaana ku arrimeen in arrintan iyada ah ay tahay arrin rabbani ah waxna laga qaban karin kadib way iska joogtay gurigeeda maysa dhaafi jirin ilaa markii dambe haddii bilaadanka sidiisaba wuxuu leeyahay xilli uu qaangaaro oo uu damcay in uu guursado marka way qaangaadhay nin baa mataqaanaa guursaday ninkii markaa guursaday waxyaabaha qisada ay ka sheekaysay baa waxay tahay in dadkii ninka dhalay ay mataqaanaa dhaheen war maxaa kuu dhacay meed waalatay hadduu carruur aan waji lahayn baa dhalaysaa saddex kuwada arrintii socon weyday ninkii waa sii daayay marka waxay tiri waxyaabaha yaabka ugu ee waxa way markii aan aaday magaalada dadkii oo dhan suu ka imaan dadka dhammaa soo ururi suu ka imaanaya iyagoo oo leh bal kaalaya arka islaantan aan wajiga aan lahayn balse waxay tiri aniga waxaan iyada wax ilaahay u keenay weeye waan ku qanacsanahay dadkana waxaysan ogeyn in aniga aan ahay bini aadan iyaga oo kale ah taasiisan ka warqabin waxayaan warka ugu daalinnay ugu dambeyn gabadhii hadda waa guurjoog maamada weyn waayeelka arkaysaan weye gurigeeda mataqaana iska joogtaa inaan baa mataqaana caawiyo oo mataqaana wax kasto ay u baahan tahayn waxyaabaha la yaab karay marka aada la yaabaysaa waxaa weeye marka ay cuntada ay cunayso mase cuntada la siinayo kulley saad arkaysaanbo halkaas bay mataqaana saas ku gelisaa way cuntaa ilaahay waa yar u sakhiray wayna cabtaa ushaasna way ku kutubtaa way ku socotaa oo magaaladii iyo dadkii iyo ku aadaa kuna soo noqotaa balse dhibaatada waxay ka haysataa bulshada bulshada waxay ku hayaan cunsuriyad kulli cunsurinimada ma ahan wax mataqaanaa gaar u ah soomaali keliya wax gaar u ah carab keliya ma ahan caddaan keliyana ma ahan kulli caddaanka waxa uu cunsurnimo u kahayaa u takooraan madowga soomaalidu waxay takoortaa inta iyaga kasoo hartay iyo dhexdooda carabtu waxay takoortaa inta iyagaa mataqaanaa ka baxsan ee soomaalida ugu horreysay inta kalab marka adduunka saas isu takoorayaa maamadan waayeelka arkaysaan iyadana waxay takoor waxa ku hayo bulshadii ay ku dhaqdhaqdeen waxyaabaha cajiib kale ee mataqaanaa aadka loogu farxa ee soo jiitay waxaa ka mid ah in ay leedahay waxaan aad ugu farxaa mar walba aan jeclahay salaada salaada shanta salaadood ba mataqaanaa way tukataa say inoo caddeeyeen dadkii la joogay iyo iyada intaba halkaasay ku tukataa ku salaadaa ku allabaridaa iimaankeeda halka uu gaarsiisan yahay ayaa waxay ku leedahay xanuunkan asaga ah ee ihayo mataqaanaa hadii wejigan iyo mataqaanaa sanka iyo afka sidan u galay
wuxuu doonayay in mataqaanay aniga uu dilo, laakiin ilaahay baa ka diiday oo in aan noolaado 7 sano aan gaaro. ilaahay baa sabab u ahaa oo mataqaanay ii ogolaaday inaan intaan noolaado, isagaana ku xamdinaya, isagaa mataqaanay ii keenay xanuun, isagaana mataqaanay iga cafinay. aad baa mataqaanay ugu faraxsanahay. marka waad garan kartaa qof iimaan leh wey. markii iyada laga soo tago, waxaa jira iyadana markii aad aragto muuqaalkooda aad u maleynayso sheekada hore way dhamaatay. tan kalaa mataqaanay iyadana yar gudagelinaa wax yar, maadaama mucjizaadka adduunka iska fara badan yihiin. inamadan saad arkaysaan iyagana waxaa weeye waxay u muuqdaan sida guri leh waa bini'aadan annagoo kale, balse markaad aragto muuqaalkooda waxaad moodaysaa gurile. gurile kale waa la garanaya, waa daanyeerka weyn, qaabka u soconayaan, sida ay yihiin baki. marka iyaga laftooda waxaa lagu leeyahay waxa ay ku dhasheen waa xanuun, xanuun ay ku dhasheen yaa mataqaana yaa sidan yaa u galay. laakiin xaqiiqada jirta annaga ma garan karno, ilaahay baa mataqaana garan karo. hadduu waxa waa aragtaa socodkooda, qaabka u soconayaan, iskula ciyaarayaan, wax mataqaana aada aad ulayaabaysa weyn. kolley koonkan ilaahay baa mataqaana iskale, isagaana mataqaana isuu doono u maamulayo, uguna talagalay in lagu arko mucjizaad kala duwan oo kale ka gedisan. mucjizaadyada kolley saan arki jirnay ambiyada markuu nabiga uu soo diro waxaa la siin jiray mucjizaad uu dadka kaga socon yahay, taasi oo dadka iyaga marka ay arkaan ay mataqaana ogaadaan in waxan ay tahay diin xaq ah. laakiin mucjizaadkaas waa kuwa gooni ku ah rususha, balse waxaa jira mucjizaad aad u fara badan oo adduunkan aan ku noolahay lagu arka maalin walba, kuwaasi oo qof markuu arka uu dhahay waxaan macquul gal ma aha, wax dhici kara ma aha, balse ugu wax walba ilaahay baa koonka maamuro, wax aan ka suurtagelinina ma ay jirto. kolley mucjizaadka aad u fara badan yihiin, laakiin anaa markaan soomaali aan nahay mucjizadii nagu darneed kolley soomaali ee aragtay way jiraan mucjizooyin fara badan, laakiin intaa daba taariikhda la sheegsheego waxaa ka mid ah tii mataqaana ka dhacday shabeelooyinka waagii markii la qaxay ninkii mataqaanay ninkii dubeerta kaxoogay ka dhacay, markii beerta uu dhacay uu ninkii soo noqday uu yiwaalada beertadii si loo kala gara qaaday uu ka diiday, markii dambe beertii qeyb mataqaana loo kala gooyey labadooda, markii loo kala gooyey labadooda la siiyey, oo kadibna ninkan beertiisi ee baxday kii dulmiga wateena tiisi ee bixi weyday, oo intuu soo noqday uu yidhi see beertiida mataqaana ay ku bixi weytaana ku baxday halkii uu ku diray. dabadeed waad ogeydeen qisada ninkasta buu ogaayay in ninkii markii ladhaha la xabaaro la qaaday waa ninkii loogu yeeroy wakaalna la qaaday adigaa ninkii dirayay, markuu qaadana mataa ninkii uu qaadmayo, markii la dhiganaa la qaadi karin ilaa godka laga geeyey. markii intii godka la geeyey la yidhi ha la dhigo, oo godkiisa loo dhigayna uu ku dhagay bise aan olowad yaqaanaya, taasaa kolley soomaalidii aad u taqanay. marka tanna waa qisooyin kale adigaan adduunka ka dhaco. dawadayaal, intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno waxaan kaga tegayaa siyaasiyiin gelyo.